kulankan ay wada yeesheen guddida ka hortaga caabuqa COVID-19 ee Soomaaliland iyo ganacsatada qaadka Soomaaliland soo gelisa ayaa laga arreensanayay sidii xal loogu heli lahaa isla markaana loogu feejignaan lahaa caabuqan dunida halista badan ku haya ee COVID-19 maadaama kiisas cudurkan la xidhiidha laga soo sheegay dalka Itoobiya oo qaadka Soomaaliland lagu cuno laga keeno waxana kulankaasi ka hadlay xubna ku hadlay afka ganacsatada qaadka ka ganacsata horta yareen haday noqoto waa hadal badantay hadii isku urur la islaado baabiya tama meel alla wax dhigabad dadkii ka joojin kareysa dadku in soo buuxinayaa u leh anuu rayaan waxaan oran lahaa qaadka baa la joojiyo taa anigu nambar 1 baan ka hayaa ku joojinayaa qaadka baa waayo waxa la badbaadinayaa waayo waxa la badbaadinayaa bulshadii wacaale waan ku kala qaadan karaa raaciguna uu ka noqonaya oranbkii gaadiguna uu noqon karaa waa qorsho dhow waan taageerina warqadka gobolada waan ugeyn karaa 12 ka hadaan u dadaalo saacadda u dambeysay waan ugeyn karaa gobol kasta waa 12 ka habeenkii baan shaqayn karaa qadka hadaan galanti soo carabno habeenimay wada qabno ilaa la saacanood 12 ka balbaan u gaarsiin karaa taana waa qorshaha idinku hadaa go'aamisan raaci karno waxa soo dowladu kula taleen anagu meelaha goobahan qadka ku rogno in lagu daro buufimada dhankoodayna waxa kulankaasi ka hadlay wasiirada arrimaha gudaha iyo maaliyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed iyo Dr. Saad Cali Shire waxaan idinkaydu ku yeelnay geedka lagu dhahdo qaadku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno koow sidee baynu u yareynaynaa dhaqdhaqaaqisa wajale markuu isa soo taago gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo raaciga iyo darawalinta wadana in halkaa lagaga rogo gawaadhi halkan ay ka leedihiin oo dadkooda la xubo inay markaas soo qaadaan baalki salaada subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa sideenu yareynayna oo waqti u sameeyayna inuu maxan ku dhahday magaalada soo galo si taxadarku u badnaado dadkiina shaqaalaha ah ee hawshan idin ka shaqeynaya inay intan qalabka ah aynu sidana ee difaaca ay gudbiyo sitaan qaadku waa ganacsi gacma saar fara badanna leh isu soo dhawaansho fara badanna leh waa ganacsi macaamiish neeftoodu isu soo gaadho laga soo bilaabo customka ilaa mafrishka waa ganacsi bulsho sidee baynu bulshadeena u badbaadinaa arrinka isugu nimi ka weeye oo uga badbaadinaa waxyaabaha fidinaya xanuunka ee la xidhiidha jaadka ugu dambeyntii kulankaasi waxaa soo afmeeray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saydici qolada wax soo dejisay maanta waa tijaabteena oo bil haddii la ku meel gaar bal bil u joojino waxay cunaan way haystaan ma neer haysan malkii oo inay ka muuqataa oo runtii erigeen kala warwareegayna inay ku dhacdaan oo jaadaan dayr dadku ka lifto waan ogol aan taas aadeen aad iyo aad iyo aad ugu baahsantiin waana sidii wadaniyadda iyo dalnimada iyo diintu na faraysay waana nafteenni waxa maanta u dadaalaynaa oo wax maanta anigu ujeeddo laga leeyahay maanta waa ma qof laga wax lagu xumeeyo ama cid wax laga riixanayo midna dhahayn laakiin se marte dhibtaga timida caamkii midaynu dhinka wada soo wada jeedna noqonaysaa marka aad iyo aad dadma waxaan islahay magaana kala guddihan isku hadhayna wixiiaan awaamiirna soo siinayno iyo wixii halka wax gaarsiinayno iyo waqti ay dhaw kalifayso ama joojino ama inta horeysa wax sidoo roos qeyrino waxaan isoo gudbin doonaa insha Allah qoraal baan isoo gudbin doonaa wasta Mas'iid Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa